bartamaha magaalada Enterprise ee gobolka Alabama ee Mareykanka waxaa ku yaala taalo loo dhisay cayayaan yar oo lagu magacaabo Paul Wevel. Cayayaankan ayaa qayb weyn ka qaatay horumarka magaalada, sidaa darteed ayay taalo u dhiseen si ay u xasuustaan. Waagii hore magaaladan waxay caan ku ahayd beeridda suufka oo ay dhaqaale ka heli jirtay. Mar ayaa waxaa soo weeraray cayayaankan Paul Wevel oo si xun u baabi'iyey dalagii suufka ahaa oo ay beerteen. Sidaa darteed ayay go'aansadeen inay iska daayaan beeridda suufka oo ay u wareegaan inay looska abuuraan. Dalagii looska ahaa oo ay beereen ayay ka heleen faa'iido aad ugu badan tii ay ka heli jireen beeridda suufka, ilaa magaalada loo bixiyey xarunta looska ee caalamka. Sidaas darteed ayay u weyneeyeen cayaankii sababtu ahaa inay looska beertaan, oo taalla ayay ugu dhiseen magaalada dhexdeeda. Dulucda sheekadan waxay tahay in mararka qaar dhibaatada kugu dhacaysa in ay dan kuu tahay, oo laga yaabo inay nimcooyin badan oo kaa qarsoonaa inay kuu furto.